magaalada laascaan oo ay xarunta gobolka Soola ayaa degan caawa kadib 4 maalmood oo xiriir ah oo ay ka socdeen banaanbaxyo looga soo horjeedo dilal halkaas ka soo noqnoqday halkii ayay ku dambeysay kulanyo gaadiid oo maamul goboleedka Puntland uu kamarad ka soo duubay sheegayna inay tagi doonaan magaalada laascaan gudaha gobolka Soole bariga Soomaaliland oo ay gacanta ku hayaan nabadgelyada ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wararkii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood ayaynu warbixinteena ku soo koobaynaa. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soole ayaa degan caawa kadib markii 4 casho oo xiriir ah ay ka socdeen banaanbaxyo looga soo horjeedo. Ugaarsi joogto ah oo lagu midhaamiraysanayo qori horaadka iyo nin garboodka deegaankaasi. Xukuumadda Soomaaliland ayaa ku raad joogta cid kasta oo falalka ka dambeysay iyo sida oo kale magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soole sidii nabadgelyo loogu naaloodaa ay uga dhalan lahayd. Wasiirka warfaafinta Jamhuuriyadda Soomaaliland Mustar Saleeban Cali Koore oo aanu khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa noo xaqiijiyay inay ku jiraan dadaallo badan oo ay ku dejinayaan shacabka halkaasi ee gadoodsanaa maalmihii la soo dhaafay. Talaabooyinka ay qaadeenna waxa koowka ah inay madax dhaqameedka iyo waxgaradka magaalada Laascaanood galaabixinayaan kulamo joogto ah kuwaasi oo lagu saxayo wax kasta oo qalooday. Waxa uu intaasi ku daray ammaanka iyo nabadgelyada gobolka Soolna inu sugayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ay uga dambeynayaan. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa isaguna habeenimadii xalay ahaa waxa uu soo diray kulanyo gaadiid oo uu kamarad ka soo duubay taasi oo uu sheegay inay ku wajahan tahay magaalada Laascaanood. Hase yeeshee waxaan ogaanay inay baabuurtaasi ka soo bixin magaalada Garoowe oo ay kamaradda oo kaliya ka soo duubeen. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa jooga magaalada Garoowe duleedkeeda kuwaasi oo xuduudka Soomaaliland iyo Soomaaliya u dhaxaya ku sugan. Wasiir Saleeban Cali Koore ayaa waxa uu noo xaqiijiyay maalmaha fooda ee nagu soo hayay inay soo gabagabeynayaan ismaandhaafka jiitamayay ee maalmihii ugu dambeeyay ka jiray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soole. Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaana ku naaloonaysa nabadgelyo iyo tallaabooyin diblomaasiyadeed sanadka 2023. Waxaana la filayaa in ceelal shidaal ah oo iminka gacanta lagu hayaa ay soo butaacaan sidoo kalena ay hesho aqoonsiga ay raadinaysay in ka badan 130 sannadood. ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed